qofka iimaankiisa maba dhamaystirmaayaa lagu leeyahay ilaa dadka sidii geeli oo kale marka cibaadada aan la joogta ay midaal kugu noqdaan. qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. marka koowaad waxaan ilaahay uga xamdinayaa kasoo qaybgalka ziyaarta shariifka ahli beyt rasuulka sallallahu alayhi wasallam maca ahli beyt rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ayagoo ay fadhiyaan thulla barakaysan oo ahli beytkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam mudarrisiin mucallimiin xamalatul qur'aani hum ahlullaahi talabadii qur-aanka baranayday haddana beyt loogu magac daray sheekheenii weynaay abulxasan al ashcari intii ku abtirsata oo islaamka intiisa badanba ah. markii hadda ashcariye laga hadlayo qofkii ashcariye sheega waa isagoo macnaha sheegay islaamkii oo dhan, wax maahan qof iyo fardi iyo laba iyo wax la koobi karayo maahan. sheekhana sheekh axmed mucalimka naga barakaysan atharkiisa iyo raadkiisa waa mucalim ka mucalim farac sheekh iyo maaragtay sal wanaagsan kasoo jeeda. haddii ay sidaas ahayn hadda nuurkaan nooma suuro galeen. sheekhana waa uga mahad celihaynaa sababtiisa intaanu khayr ah ilaahay inuu isugu keenay. khayrka iyo wanaagga aada sameydana midkii lagu intifaaco oo adduunya aakhiro waara ilaahay ka dhiga ayaan leena. waxaanu marka koowaad isku dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. sababtaa waxay tahay ilaahay inuu yahay axad laxdo kastana daalacanaya, goob kasta nagu daalacanaya. haddaan dadku dhex jirno iyo haddaan kaligeenahaba ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo jeedaa. meesha uu ilaahay daalacanayana qalbiga weeyaan. qalbigaadii hadduu daahir yahay waxaa ilaahay kala kulmaysaa wanaag. nadarada ilaahay markii qalbigaada ku dhacdo haddaan qalbigaada u suuban ma helaysid madadkii rabbaaniga ah. qalbiga maxaa wasaqeeya? xiqdigaa wasaqeeya, xasadkaa wasaqeeya, kibirka iyo isla weyninka qofka isla weynaadaa wasaqeeya. qof bani aadana awsaaftaasoo dhan looma ogola. qalbigiisa cudurada waxaa jira cuduro jirka ku dhaca, dhakhaatiirtaa daaweeya. cuduro waxaa jira qalbiga ku dhaca, culamaa u tasawuf ayaa daaweeya. cuduro waxaa jira nafta qofka ku dhaca ama ruuxdiisay ku dhacaan. cuduradaas qaar badan oo kamid ah caafimaadkiisa saameynay qofka ku yeeshaan. markaasuu gaarayaa qofku inuu dhul ool noqdo, dhulka yaallo. dhakhtar kasta oo loo geeyana markuu baaro wuxuu leeyahay wax lagugu arko iyo wax aan uga jeedo qofkaan ma jiraan uu leeyahay. dhakhtarkii markuu baaro waxba kuma arkaayo, haddana qofkii waa qof tabcaan ah. xanuunka hayahay waa maxay? waa xanuun naftiisii iyo ruuxdiisii ay jiran tahay. muxuu u baahan yahay? dadkii ahlulaahiga ahaa oo ahlu taqwada ahaa oo ahlu ishaarada ahaa ayaa xanuunkaa daaweyn kara. asaas lagu daaweeyana waxaa ugu horeeya qofku inuu badiyo aqrinta qur-aanka kariimka. daawada haddaad maqasheen istaraysaa qofkaas haya oo hadda Yurub iyo America xanuunka ugu badan oo dadkoodii oo u dhibaatoobay ah, daawada lagu daaweeyo maxay noqotay? qur-aanka kariimka lagu daaweeyo. badinta salliga nabiga la badiyaa lagu daaweeyo sallallahu alayhi wasallam. kullama adkaarta aada badido waa kullama qalbigaada oo waasic noqdo. kullama adkaartu ay yaraatana waa kullama qofka qalbigiisu dayq iyo ciriiri oo galo. ciriiri ayuu gelayaa, walwal ayuu gelayaa, walbahaar ayuu qofka gelayaa. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa marka qalbiganaga ayuu eegayaa. waxaa la rabaa inaan u diyaarino fiirinta ilaahay oo qalbiganaga eegayo. waxaan ka dhaqaynaa qalbigii waxa aan qalbiga munaasabka u ahayn oo ay asaas u tahay xiqdi. maxaa la yidhaha xiqdi? qof walaalkaa ah in aada uurka wax ugu qaado oo aada uurka wax ugu haydo, camalkaadii lama aqbalayo sida nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. xasad
محل يرى حسد التمني بزوال نعمة الغير باليرا قفكو إنو جعلاده قلد يا أبال إلهي أو بحي أو قف كلسي إنو كوريكتو إنو جعلاده فرق كلمة باليري إنو جعلاده إنو كوريكتو إساق سو آدو إنو كوريكتو قف كلا أن أي آدو إنو كوريكتو ميل أن أي إسكا آدو إسكا قف كاسو نمعاد إنو وايو أولادي نقطع أقوانتي نقطع جاهي نقطع وردي عبادتي نقطع فيوضات كيف فتوحات كقفك الله فري نقطع أيا شيء كستو إلهي خسندي سكصبحة أذوق قفك أوسي وقور سببت أبو قورة محيطها هرتاء إلهي وقور سبحانه وتعالى حدادا أقورين وحال من قنيسة قفله إله قيبتها وكا خلدنت قفله قفت ورت لسان حاله سداس وحو ادغ ما لسان الحال كيسو انه او قوري لا قيبت إلهي سما adiga waxa laga rabaa radina qismat al-jabbar fiina jabbarka qeybtiisa ina ku raadin noqota laga rabaa waxaana ogaataa haday dhacdo qof inaad waxaad ku xasado aad ku aragto qofkaas inuu soo xaba ku dheerayn ogow sababtu waxay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtiisu waa qayb aad u qaali ah dadka qof wax dheer ma jira qof wax dheer ma bal helaba sababtu waxay tahay waxa jira qofkan wuxuu ku fiican yahay labada qof markii la isku kaamo kan waxba ku fiican yahay kana wuxuu ku fiican yahay labadoodii mid walba midkan wuxuu ku fiican yahay oo kala uga fiican yahay isku celcelis markii isku meeshii imaanaya xisaabtoodii isku meel ay imaanaysa kana wuxuu ku fiican yahay shay kana shay uga sii fiican yahay qofkan wuxuu kaaga fiican yahay uga faa'iideyso adna wuxuu aad uga fiican tahay kaaga faa'iideyso labadii qof isku meel ay imaanaya dadkan inaysan meel kale jirin waxaad ku ogaanay oo qof ka fiicnaanaya ilaa bitaqwa aysan jirin waxaad ku ogaanay markii horaaba isku meel laga abuuraba haddii mid meel kale laga kala abuuri lahay dadka waxaa la isdhihi lahay kii aan dhoobo laga abuurin oo xagga laga abuuray oo ka kala waxba u dheer yahay la isdhihi lahay asalkii waa ilmo nebi aadam xagee ku kala fiicnaan karaya taqway ku kala sareyn karayaan baa leeyahay taqwadana annagu ma ogin arrinkeeda khaatimada ay ku dhamaayaa ma ogin arrinkeeda ixyaa culuumudiinka maxaa ku qoran xitaa gaalka haddaad aragto ha aaminin oo ku leeyahay inaad adigu laxdadan qofkan ka wanaagsanta qofaa laga hadlayo ogow mas'alada si khaldan dadka qaar oo waxa waay qalbiga ka jiran oo fiidiyoyadaas gaari doonaan laga yaabaa inay si khaldan u turjuntaan waxa laga hadlayaa qof iyo qof waay diin maaha waxa laga hadlayo diinta islaamka acla kullu shay yada ka sareeyo laakiin adiga daatadaada iyo qofkan daatadiisa waxa laga hadlaa qofkan wuxuu ku dambeyn doona miyaad garanaysaa adigu soo waxa ku dambeyn doonta miyaad garanaysaa qofka caasiga markaa aragto oo xumaanta sameynaya oo azajrinayso macaasida iyo xumaantaad la diriiree maaha qofka inaad colaad u qaado lama rabo qofka inaad xumaydo lama rabo qofkan waa qofka la rabo in la badbaadiyo qofkan waa qofka la rabo hadigii in la tusiyo haddaa isaga daatadiisi nacayb u qaado ka waran isaga daatadiisa haddaad nacayb u qaado waxaa kaa khaldan waa maxay al-amru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar kaa khaldan macnaha aan uga jeedaa waxay tahay taasina waxaa la yidhaha xasad baa la yidhaha kibir mid la yidhaha baa jira kibirku wuxuu yahay qofku inuu aamino waa midaanu hadda aan sharaxaynaye qofku inuu aamino khalqiga ilaahay markuu albaabka gurigiisa ka soo baxo oo tusaale jidka soo maro suuqa uu soo aado haddii khalqi ilaahay oo tiro badanaa ka hor yimid qof uun dadkaa kamid a hadduu isira adaaba ka fiican qofkan mutakabir weeyaan bal ka waran maxaa la rabaa war adigu naftaada ku mashquul akhwaano adiga horta waxaa ku fiicnaata xagee ka heshay ma waxaa lagu siiyo waxyi in cibaadadii laga aqbalay in jannada aad ku qoran tahay liiskeeda xitaa dadkii jannada liiskeeda lagu qoray waxay oran jireen jannadana lagu qoray oo nebi maxamed nagu bishaaray sallallahu alayhi wasallam in haddaan gaf la nimaadno nalka tira ka war haddaan gaf la nimaadno
وليسكيدنا الكتر كورن 10 المبشرين أديجر سيد أبو بكر أديجر هذه إن قال الدون معنا بك هو أرهن كجنة أنت اللق أي بنانك إيه تعالى لقنا جنة يوجرتو عبسي كم الزولاي وديجر والولي عبسي كم الزولاي سيد عمر نسو بوي بولها هو يديس إن سن عمر دلين أيا وناكسن عليه إن لا أقونا وناكسن عليها أنا أفر شهر مركن هبين كي سوتشي دنو حوجا إسكا يراها إسكا سو سام الليل وحلقيا وأنا مودن عن فوق الجبال فوق الجبال وحاس حبا كما يجران مد سؤال لا يقام وحال يراه عجب باليراه عجب محل يراه رؤية الأعمال في القلب وقفك عمل كيس إنه قلبك أوجد عمل كمركا أقبات لا تماده إليه يسعد الكلم الطيب إلهي باورناي كلم كوناكسن إلهي حقيس بالوكر يا بالي حضرة إلهي بالله على سيدا بالله جيدا markii la qaadayo hadii salaad aad tukato hadii laga aqbalo salaadaas qalbiga kama dareemayс hadaad soonto soonkii hadii laga aqbalo soonka qalbiga kama dareemays hadaad sadaqa la baxdo ama saamulay la timaado wixii cibaadaha aad samaysato markii la aqbalo wali oonkii baa ku haya cibaadaadka laakiin qofka aan laga aqbalin culayskoodii ayuu u jeedaa qalbiga uu ka suuraysanaya culayskeedii calaamadu waxay u tahay cibaadadaas in laga aqbalay hadaaba tii hore xisaabsanayso way ku ag joogtaa wili laga ma qaadin laakiin dadkii cibaadeysan jiray raabic al-cadawiya oo kale waagu markuu bariyay nixi jireen markaas ay dhigi jireen wili mi waagi baan ugu bariyay anagoon ilaahay raadi ahaanshihiisii gaarin ay oran jireen sababtu waxay tahay cibaadadii hore aysan u jeedin oo cibaadadii hore waxaadan cibaadada aan ugu jeedi karin maxay tahay cibaadadan yaana awoodsi Allah baa awoodsi subhanahu wa ta'ala cibaadadan yaana waafaji Allah baa waafaji subhanahu wa ta'ala cibaadadan aan la cibaadeysanayno qabuulkeeda yaan ka rabnaa ilaahay baan ka rabnaa subhanahu wa ta'ala idan sabab wax naga noola weynaadaan ma jirto wax dhanba ilaahay baa leh waxa aan ku raadeynana ilaahay baa leh subhanahu wa ta'ala taana waxa la yiraahdaa baa la yiri qofku inuu amalkiisa oo u jeedo رؤية الأعمال في القلب بالليلة وحاجر مد كله أو آد أحن أو عمل كقفك بربريدة ونبه هنا قلبك أننا كعاف ما أدنه محل هذا الرياء استستص بالليلة قفك وحاو سمعين هل أحد الربائن ولجيد هل أحد الربائن الضنكياش هل أحد الربائن وحكر الجي أحد كاسواك الله سبحانه وتعالى haddaad cid kale camalkaada aad ula jeedo bitacdiimin qofka uu ula jeedo cidaas oo kaliya uu ku raadi gelinayo khatar waxa uu yahay shirki inuu ka dhaco hadduu camalkiisaas oo rabo in uu qofkaani markuu dadka la joogo salaadii qurxiha salaadii si fiican u tukaha markuu guriga tagana gab saabu bal haadayso urde salaada dhan waa ordiseenaya saadka markuu joogana tartiib oo u tukaa calaamadaas maalinka isku aragto ogow calaamadaas ma fiicna tusaale waxay u tahay arriyaa quraanka marka akhriyeedo hadaa cod kala dhigdhigan iyo tartiib aad u akhrido dadku markay kula joogaan markaad kaligaa tahana aad saarabto iskaga akhrisato ogow calaamadaas ma fiicna wax kasta oo camal ah oo makhluuq markay kula joogaan aad dartood saameyn ba ay ku yeelanayaan nooc istustus kamidaha kugu jira lagu leeyahay makhluuq ilaahay markay kula joogaan iyo marka ay ka maqal yihiin camalkaadu isku mid ha ahaa ilaahay soomaan cidaad ula jeedo de ilaahay dadka marka la joogtay marka ka macnaatay ku saameynin ilaa ataa gaartana qofka iimaankiisu ma dhamaystirmaayo إيمان مر لا يكون تكاملا حتى يرى ناسا بإبل مثلا صح شريف فيكون ذمهم ومدحهم سواء لا يخاف لومة لائم في ذي العلا إيمان مر لا يكون تكاملا قفك إيمان كيس ما بدنا ما يستر معي على الله
ilaa dadka sidii geeli oo kale markaa cibaadada aad la joogta ay mithaal kuugu noqdaan. golaha geela hadda markaad joogto ratiga ina maylo ahaa ayaa kuu jeeda salaada si fiican u qurxi maa isleeda may taxarey maylay waxba kama oga salaadaada saameyn mar haddaysan golaha geela dadka jooga geela uusan ku yeelanayn oo aad ogtahay waxba inaysan ka ogeyn waxa aad sameeyhe hadda khalqigan adiga maa ku abaalihay ayaga maa wax ku siinay ayaga maa ajirka sugaysa waa may sababay camalkaada iyo cibaadadaada ay saameyn ugu yeeshaan ma jirto. waxaan